وإن لبارو بارس تايا لقى أغان كرا إن أي تاي دنق في فركي ما كوفر با حتى كوفر كلفتي سايا كتشر مقال ذا يا قبك هذو قب دنق في فرق بها دي وحافظ تشوقه كله وكنيلة يا كنيلة تروق الدنيا يا قبك كله تاسك وفابتا كان كي كان عدو كله يا كوب بدنا يا إما كي نجو كله مر كله يا جو وحن كغير ردن المر كي كله البدني ما دع ما الروب كان يرابع ولبا فإذا بدنا نقولها إن وحصلنا غنغنا يا إن أرى يذن حمدي أما تاس بركا إن وحن أدو مدعني تيفيو بحذي سيد دوينه لوجو بالبلاريو حالة يستيت هاي وحن رنتي يستين كور قبنا إن حمد معها إيه حمد وحليل هذا دي وحنونا فربضن كناع حمد له قنتي لذا حنون كاع حمد له إن kukiyaha xumad yeelan kara marka horta waxaan imika taagnaa waxaanu ka dhangi fiifar kale yiraahdaa dhangi fiifarna wax weyn waa in markasta dhiba faa'iido iyo dhibaato way isbarbar socdaan imika adduunka isku wada furanay xagga caafimaadka guud waxa ku tahay in khatar sababtu waxa weyn wax isku wada furan kii hindiya kii imkii jabaan kii imkii caalamka dhanka imid baa soo gaari kara waxa dhacay marka xanuun aynaan hore u lahayn sida dhanka fiifarkan oo kale in ay keenan iyadoo keento kaneecada Egyptiga ee maalnimada ku qaniinaysa ee sida tuuto oo kale wax weyn dehoro ma jirin waa wax cusub weeyaan marka wax weyn in lala socdo oo isbeddeladan cimilada ayaana keenay muhiimku wax weyn cimilada isbeddeshay wax badan bay keentay meel qabow ayaa kulayl noqonaysa een tarankii kaneecada oo kale ayaa ku badanaya imika inagoo kale marka la eego waxaan ku geeyay radnin markay kulayl badan yimaada ama roob kan yaraaba waliba faa'iido badan inoo lahaa inay yaraato oo ay hoos u dhacdo sanadkii hore kala way nagii ogeyn marka waxa weyn kana waxa keenaya waxa weeyaan ama ay gudbinaya kaneecada nooca kamidka ayaa qofkii haduu qof dhinki fiifar qaba hadii uu xaafada joogo kale uu ku qaniinaya qaniinada uu gudbinaya qofkii kale taasay ku faafta imika hadii ay midad koodhami qabaan waxayna way noqon lahayd khatar marka waxa way hadana maxaa laga goortay kara weeyaan kanaacada wax kanaacada laga goortay kara waxa way goobaha ku dhalanayso oo si hagaagsan loo nadiifiyo ama fayadhowrka deegaankaaga oo kor u qaadid ayaa u muhiimsan way jirtaa oo xumadii iyo xanuunku buu jiraa laakiin de waxa weeye hadii aynaan ka hortagin wax meel walba waxa ka bulacad biyo lagu sii deynayo bulacada biyo lagu sii deynayo biyo fariisanaya biyo fariisiga fariistan kaneecadii ayaa ugu xanteedii dhiganaysa ku faafaysa ku dhalan karta marka waxa weyn in aynu taxaddarka yeelano hadii matalan xanuunku qof ku dhaco shaybaarka waa in looga xaqiijiyo inuu yahay xanuunkii dhanka fiifarka haddaan u ahayn waa inaanu qaadan dooyin hadduu ka yahayna waxa weyn imika markasta wax loo ogoliyo keliya baarasada qofku inuu ka qaato xilliyadan oo kale waa xilliyada dadweynaha lagu rido jahwareerka wax weyn xanuun kasta qajir baa xanuuni kara waa in la baaro baarista ayaa laga ogaan karaa inay tahay dhanka fiifarkii erayga xumada un maaha waa in xanuunkii la sheego ma janku ku yaa ku haya ma dhanka fiifar baa ma covid baa xitaa covidka laftiisa ayaa ku jira magaalada marka wax weyn haddii tiraadidun kii weeyaan marka dadkana si ay u taxadaraan la xidhiidhaan ama maqlaan meelaha in tilmaamaha ay ka baxayso wasaaradda caafimaadka sababtu iyada u xil saaran in ay siiso xaqna loogu leeyahay inay dadweynaha haddii dadweynaha ay wax u sheegi weydana cid kale u sheegaysataana wax weyn markaas si taas ay u inooga yaraato wax weyn imika sidan ka warqabno xuduudaha oo kale imika maalintii looyd oo kale shirbaan ka qayb galay waxa laga hadlayay wax kale ma ahayn waxay ahayd isku gudubkan iyo cimiladan iyo isbabedelkan maxaa ka yimid marka adduunka aynu kala mid nahay maabkaasi ku jirtaa oo ka arki doontaa sida maalin walba adduunka oo dhammi ay reportingkiisa u samaynayo oo loogu gudbinayo tallaabana looga qaadayo innaga marka maxay nala gudban fayadhowrka iyo nadaafadda kore inaynu qaadno waxa weyimka meel walba tayr baad ku aragtaa roobka yari biyaha yar biyaha gelaya way ku badanaysaa haddaad aragti eriyada oo dhan way ka badanaysaa marka inaynu taxadarka samayno fayadhowrka oo aynu kala jarro taa kale ee xumadana waxa weyn haddaad aragtid cabitaankana qofku uu badsanayaa waxa weyn wax kaloo leedahay oo kale oo la siin karaa ma jiraan
xiliyada soo kale waa xilin tan oo kale imi waxay la mid tahay birigi dadku qaxootigu qaxeen oo kale ayay dadka wax aad u baabiyay wax weyn kaneecay ahayd jones baa ku jiray marka eeg lama garan karo marka xiliyada noo kalena dhimashadu way yartahay laakiin wax weyn ku dhicitu way jirtaa marka waxaan leenahay dadweynaha in ay taxaddar ka sameeyaan qofkii mar kanacad oo kale heli kara oo mar kanacad ka xidho oo dee xaafad oo kale si looga kontrolo haddii ay ku hayso oo inay ugu gudbin laakiin waa fayadhowrka biyaha oo kale biyahaad cabaysid waa in hore loo maydho weelka biyaha meelaha kale ku gaban karto biyaha oo kale haddii gurigaaga uu jiro oo ay ku korto de gurigoo dhan baa noqonaya marka in la nadiifiyo meelaha biyaha kale biyo fariisinka biyaha cabashada libjiga jeergaanka laga nadiifiyo caagad yar ku dhalato fur yaro biyaha meel ku samaysma waxyaalahaas waa gaboodka ay ku gabanayso marka si aynu isla wada jaan qaadno caafimaadkeennana inagoo ka wada shaqeyna ayaa u wadaca marar fara badan baad aragtaan marka xafladaha la samaynayo iyadoo loo yeedhayo madaxda waxa loogu yeedhaya wax kale maaha wax weyn in dadweynaha ay wada ogaadaan qof kastaaba maxay leeyihiin caafimaadka keliya maaha climate change baa ku jira waa aniga kuu sheegaya dowladda hoosaa qayb ka ah marka waxaasoo dhan baa iskaashigaas inaga dhexeeya marka xanuunkiisa inuga hortagno hadduu xanuunku igu dhaco dee waxa weeyaan hadal u noqon mayse waxa weeyaan dee dadkii oo dhan lala shaqayn maayo meela laga shaqayn maayo madaxweyne ahaan maysid wasiir ma ahaanayo baarlamaan ma jirayo haddii uu kugu dhacdo xanuunkii ama kaneecadu waday ama waynu u wada sinimanaa micanka hoose ilaa ka faqiirkao kale marka maxaa laynooga baahayay wadajir inaynu uga wada hawlgallo oynu u samayno iminkoo kale waxaweeyaan dadaal fara badan baa loogu jiraa oo waxaweyaan wax cusub weyaana nagu cusub marka waxaweyaan shirar fara badan baa ka socdo adduunkao dhana keligeen ma aha markaad eegtid marka waxaan leenahay dadweynuhu sidaa ugu dadaalaan ha laga fiirsado xagga kale ee warka dadka waxa weyn qof baa odhanaya halkaa xumad baa ku dhacday kanaa ku dhacday waxa laga in aanu kala garan karayn wixii waxay ahaayeen marka waxaan jecelahay wasaaradda caafimaadkuna warka inay dadka u caddayso mar walba dadkuna ay u dhagan nuglaadaan taa maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121